Edgar Davids, ninkan hadda 48 jirka, iyo xiddigii hore reer Holland iyo ninka wakiilaha ku caanka Barcelona wuxuu ku biiray bishii January 2004 isagoo ama uga yimid Juventus kadib markii uu isagu bandhig cajiib ah la sameeyay halkaasina kuna qaatay waqti aad iyo aad u fiicnaa wuxuu la joogay Bianconeri toddoba xil ciyaareed oo aad u cajiib ah dad badan ayaa saadaaliyay in halkaasii ka sii wadi doono bandhiggiisa cajiibka laakiin taabashacadku ma uusan lahayn khadka dhexe Barcelona mana uusan soo bandhigin wuxuu qalmay rajada jamaahiirta Catalanka waqtigaasi wuxuu ka qaybaa 18 kulan hal xil ciyaareed barkii mana dhalin wax ka badan hal gool isagoo sidoo kale kooxdu aan kula guuleysan wax kooba si uu uga tago Barcelona ugu biiro Inter Milan dhammaadkii xilliyareedkaasi kadibna wuxuu isaga sii dambeeyay Tottenham Hotspur Ajax isagoo gebi ahaanba sanadkii 2013 garoomada isaga dhammaaday Mauro Icardi inteena badan waxaan ognahay laacibkan lagu bartay kooxda Sampdoria kadibna uga sii wareegay naadigiisa hadda Inter Milan laakiin waxaa dad badan aysan filaynin ayaa ah in Icardi waa laacib isagu ka tirsan safka Barcelona Barcelona ee kooxda daayirada 17 jirka laba sano iyo baar uu la joogay kooxda wuxuu ku muujiyay daayirada bandhig cajiib ah isagoo halkaas boos ka xirtay laakiin fursadu ma aysan siinin inuu qayb ka noqdo kooxda koowaad waqtigaasi Barcelona waxaa joogay tirar weeraryahan ah oo ah kuwa ugu fiican caalamka sida David Villa, Thierry Henry iyo waliba Lionel Messi lagu daray isagoo ah weeraryahan klasiki oo aan munaasab ku ahayn Barca si uu go'aansado ka tagista Barcelona sanadkii 2001 ilaa laga gaaro horyaalka Talyaaniga.